ودوالا ادراهان تيمبا مركله من ولبا جوجتان با قضبضا ورركنا كما قلد انتا نوحا كميدا دقالة عنوسة كسعنا يا مقالة لا ساعانو دا يا سي عسلا دا يدا يعيدا مدى مابل كسومالي لان اي بالله وررد يا ابي دوقو عسلا وعيري يردولها وكسعنا يا مقالة لا ساعانو دا iyadoo guud ahaan ba magaaladaasi ay bulshadu si weyn uga qaxayso magaaladu ay noqotay goob guud ahaan ba hubka aadka u culus lagu tijaabiyo dagaalkuna uu sii cuslaaday xogaga iska caabinta ee SSC ayaa iyaguna gurmad aad u ballaaran helaya ayagoo dagaalku uu yahay mid aad u culus ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa bilaabay duulaanka culuskii hore iyadoo dagaalku uu ku fiday deegaanno horle oo ku hareeraysan magaalada gudahaana hubka aadka u culus ee darandarro ugu dhacay magaalada iyadoo ciidamada maamulka Soomaaliland lagu eedeeyay inay halkaas ay ka geysanayaan duqeymaha abid ugu cusla oo gudahaan ba halkaas uu ka dhashay xasuuq aad u baahan oo deegaankaasi ama bulshada rayidka ee gudahaan ba deegaanadaasi ku nool uu hubkaasi waxyeelo weyn gaarsiiyay iyadoo goobihii waxbarashada masaajidyada gudahaan ba ay bulshadu ka cagtay inay isku yimaadaan hubkuna uu si talantaalisa ugu soconaya magaalada Laascaanooda ciidamada SSC ayaa sheegay in ay fashiliyeen weeraro xoogan ayna ka hor tageen gruf aad u ballaaran iyadoo maanta uu dhacay dagaal aad u culus oo waxba la isula karaan ciidamada Soomaaliland ay ahayd maalinkii guud ahaanba loo qabtay inay soo afjaraan dagaalka Laascaanood hase yeeshee xogaga SSC oo si nafuud ah u dagaalamaya ayaa guud ahaanba maamulka Soomaaliland ama militariga Soomaaliland ee duulaanka aadka u ballaadhan qaaday guud ahaanba ka fashilay inay magaaladaasi gacantooda gasho iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanayo xogagana ay soo kala gaagaarayaan gurmadyo aad u ballaaran oo ka kaaibanaya deegaanada SSC ee guud ahaanba ay xarunta u tahay caasimadda Laascaanood ee gobolka Solo iyadoo halkaasi ay gaarayaan gurmadyo aad u kala ballaaran oo ka kala imanaya deegaanada ballaaran dagaalkuna uu sii cuslaaday dagaalkan ayaa u muuqda mid aan xal waara laga gaari doonin ayagoo xoogagu ay si weyn iskugu hub urursanayaan qolada kale ay u hanjabayso ama qolada kale ay ku eedaynayaan u qaadaysa weerarada xoogan garaadada uwaasiyada oo dhaqameedka gobolka ayaa weli furmaha hore dagaalka ku sugan ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya in ay garab ka siiyaan iska caabinta sida weyn looga hortagaya ciidamada maamulka Soomaaliya oo guud ahaan ba doonaya gobolka Solo in ay gacanta ku dhigaan dagaalkuna uu sii cuslaanayo sidoo kale culimada Soomaaliya ayaa guud ahaan baaq wada jir ah ka soo saaray dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood iyadoo culimadu ay ku baaqeen in ay u diyaarsan yihiin inay wada hadal dhex dhigaan maamulka Soomaaliland iyo oday dhaqameedka hoggaaminaya dagaalka gobolka Solo ugu yeeran inay miiska wada hadalka isku yimaadaan colaadana bilaash shuruudda joojiyo hase yeeshee oday dhaqameedkan oo ahaa markii labaad ee baaq culus soo saaray ayayna xogagan sida weyn iskugu haya gobolka ayna qolana ka jawaabin ayna qolana u hoggaansamin xabad joojinta bilaa shuruudda lagu baaqay iyadoo dagaalku uu sii soconayo una galayo maalintii toddobaad uu dagaalkaasi dhammaystay xaaladuna ay marba marka ka dambeysa kasii darayso bulshaduna guud ahaanba ay deegaanadaasi ka taxayaan ayaad moodaa xogagan in ay mar kale bilaabeen carcarta colaadada sida weyn deegaanadaasi uga taaganayado ciidamada maamulka Soomaaliland ay guud ahaanba ayna u hoggaansamin xabad joojintii dhowaan ka soo yeedhay maamulka Soomaaliland ay wacad ku martay inayna dagaalkaasi hakini doonin ilaa ay guud ahaan magaalada Laascaanood ay ka baxaan xogaga ku dagaalamaya xogaga SSC ee sida weyn uga hortagay dagaalka Soomaaliland
iyo oday dhaqameedkan oo maamulka Soomaaliland ay ku eedeeyeen inay xidhiidh la leeyeen xogaga argagixisada ayadoo dagaalka la saarad ay gudahaanba bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu sii kala fogaanayaan xogaguna ay kala helayaan taageerooyin aad u ballaadhan oo ku sida maamulka Puntland oo lagu eedeeyay inuu si weyn ula safayay SSC iyo xogaga xarunta Hargeysa oo la sheegay inay taageero ballaaran kariyaan maamulka Jabuuti oo la sheegay halkaas inuu soo galay hubka aadka u culus ee guud ahaanba mamnuuca ka gudaha dalka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay xogaga argagixisada ay ka dileen ciidamo gaaraya 130 oo goob cidla ah ku diyaarinayay in ay qaadaan weeraro xoogan oo lagu kala qaadayo fariisimo waaweyn ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin shabeelaha dhexe, iyadoo militariga Soomaaliya weerarkan u qaaday ay ka caawiyeen baa la yiri ciidamada dalka Mareykanka ee fariisimaha ku leh Bali Dogle, halkaasoo ay ciidamada kamaandoska Soomaaliya ay tababar ku qaataan ciidamada Mareykanka ay si weyn halkaas uga caawiyaan duqeymaha dhanka cirka ee fariyaana ciidamada kamaandoska sida wadajirka halkaas uga fariyo militariga Soomaaliya iyo Mareykanka. Ciidamada Amison ayaa bilaabay dhaqaaqyada ka dhanka xogaga argagixisada ee lagu doonayo guud ahaanba Soomaaliya in looga saaro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12ka bisha 2aad 2023. Haddaynu u gudagalo wararkeenna oo faahfaahsan, militariga Soomaaliland ayaa bilaabay duqeymihii abid ugu cusla iyo weerarro ka culuskii hore ee ka soconaya magaalada Lascaanood ee caasimadda gobolka Soole, iyada oo maanta oo keliya la sheegay dad gaadhaya 300 oo qof inay ku dhinteen dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Soole, iyadoo xogagu ay bilaabeen weeraradii abid ugu cusla oo guud ahaanba magaaladu ay noqotay mid aanay bini'aadmigu ku noolaan karin, guud ahaan bulshadu ay ka baxayso iyadoo masaajidyada, goobihii caafimaadka, waxbarashada, guud ahaanba albaabada la iskugu laabay hubkuna uu ka noqday magaaladaasi meel sida weyn loogu tijaabiyo ama guud ahaanba xoogaga la dhihi kara dagaal ay gacmaha usula tageen ayaa ka soconaya magaalada Lascaanood. Magaalada Lascaanood oo gashay maalintii 7-aad dagaalka, dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa uu ku sii fidayo deegaano Xorle, xoogaguna ay guulo waaweyn kala sheeganayaan gurmadiye aad u ballaadhanna ay ka kala imanayaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida, iyadoo xoogaga SSC la sheegay inay garab keenayaan maamulka Puntland oo hub iyo ciidanba guud ahaanba soo buuxdhaafiyay firmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale maamulka Soomaaliland ayaa lagu eedeeyay hub mamnuuc ka ah gudaha Soomaaliya oona weli loo ogolaan gudaha Soomaaliya inay isticmaalaan Soomaalida ay ka soo iibsanayaan ama ay ku taageeraysaa dowladda Jabuuti, iyadoo gaarigada tignikada halkaasi ka dagaalamaya lagu sheegay inay yihiin gaadiid u leh militariga dalka Jabuuti oo si weyn maamulka Soomaaliland uga caawinaya dagaalka ka soconaya magaalada Lascaanood oo guud ahaanba xal loolayahay galayna maalintii 7-aad. Culimada Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba baaq wada jiraha ka soo saaray dagaalka magaalada Lascaanood, iyadoo loogu baaqay xoogagan sida weyn isku haya waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hoggaanka u haya maamulka Soomaaliland iyo xogagan ay hoggaaminayaan garaadada in ay wada hadal u diyaar garoobaan. Culimada Soomaaliyeedna ay dhexdhexaadinayso cadaaladana ay waafajinayso, iyagoo bilaa shuruud lagu baaqay inay dagaalkaasi joojiyaan intaa in ka badanna aan loo adkeysan karin xogagan ku dagaalamaya magaalada Lascaanood iyo dhiigga qubanaya ee maalinba maalinka ka dambeysa uu khasaaruhu cirka isku sii shararayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ula socoto xaaladda guud ee gobolkaasi ee faraha kasii baxaysa. Militariga Soomaaliya ayaa qaaday weeraro culus uu kaga hortagaya xogaga argagixisada oo abaabul aad u ballaadhan ka waday shabeelaha hoose oo halkaasi ku diyaarinayeen dagaalyahanna aad u tiro badan, iyadoo halkaasi duqeymo ay ka geysteen ciidamada ciirka ee dowladda Soomaaliya oo garab kalaya militariga dalka Mareykanka ee fariisimaha ku leh Bali Dogle.
xogagaar gagixisada ayaa jabkii abid ugu cusla wajahaya iyagoo xogagaasi uu soo gaaray khasaarihii abid ugu ballaanaa dagaalkuna umarba markaa ka dambaysa uu ku sii fidayo ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulo hordhaca ka soo inayaan dagaalkaasi tan iyo kulantii dambe wacan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.